ஜம்ப ஐயான் ஆகி சபான் நின்னுலான் டப்புலோக xariistay waxa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Sahra Ahmed Jaamac. Sida wareysigii ugu dambeeyay laga qaadayna waxa ay tilmaantay inay ku dhalatay xaafada Dumbuluq ee magaalada Hargeysa. Intaa ka bacdina waxay u wareegtay qoyskeeda oo ku noola magaalada Ceergaabo, iyadoo fankana ku biirtay sanadii 1996-kii. Waxaanay tilmaantay inay yaraanteedii jeclayd fanka. Waxaana taariikhdii fanaanadaasi si ballaaran uga sheekeeyay qoraaboobe Yuusuf Tucaale. Waxaanu yidhi waa hudheel gacalo la yidhaahdo, sidigeedna waa la yidhaahdaa. Waa bishuu Abriil, waa afar oo maalin arbaca, waa 2018-kii. Gooray saacaddu ku beegnayd 11-kii maanta, meelahaas ayuu warku isoo gaadhayaa in cisbitaalka gargaar ee magaalada Hargeysa ay ku dhimatay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo Sahra Ahmed Jaamac, oo aan magac ka miskiin ahayn ee meel walba laga yaqaano, lagu bartay codkeedii cudoonaa iyo taariikhda maguuraanka ah ee ay ku leedahay fanka Soomaaliyeed guud ahaanba. Sahra waxyaabo badan baa lagu xasuustaayo. Anigu qof ahaan waxaan ku xasuustaa qaadisteedii heesta Hargeysa hadheeliin hadhantaan weliga, kalgacalkii ay ku qaaday iyo xiisihii ay ku qaaday waxa u dheer kalgacalkii iyo jacaylkii dheeraadka ahaa ee ay u qabtay magaalada Hargeysa, oo aanay meel kale ka shaqayn intii ay noolayd Hargeysa mooyaane. Sahra caalamka fanka ayuu ku soo jirtay laga soo bilaabo 1996-kii ilaa sannadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. 1990-kii xilbilihii ugu dambeeyey halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ayay noogu timid magaalada Beledweyne oo ahayd xaruntii SNM ee markaas. Berigaana waxaan ku bartay Sahriina ay ahayd qof la yaab leh markay tagto xagga dhiirigelinta iyo kicinta dadweynaha iyo abaabulka. Laba dhacdo oon maalin horeba soo sheegay sidii gargaar iyo taakuleyn loogu fidin lahaa dhaawacii markaa Beledweyne noo yaalay, iyo sidii ay ugu kala guntatay ee ay uga qayb qaadatay gurmadkii loo gelayay in dagaaladii sokeeye 2019-kii la baktiyo oo la joojiyo. Caruur badan ayay ifka kaga tagtay, qoysoodana ayay kaga tagtay. Sahri ayay bay ahayd qofka magaca iyo maamuuska ku noolayd ee ku dhimatay, iyadoo sidaas ay ahayd. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan caruurteedii, waxaan halkan ka tacsiyeynayaa si gaar ah u tacsiyeynayaa walaasheed Milga Jaamac Axmed, oo in badan la soo halgantay, oo intaasoo caruura iyo intaasoo nolola la soo joogtay oo la soo korisay. Aad iyo aad ayaan u tacsiyeynayaa Milgo, inkastoona nasiib u helin inaan Sahray dul taago, laakiin tii waxa ii suura gashay iyadoon hadli karayn inaan shalay telefoon kula hadlayay, iyadoo Milgo la joogto naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dadka Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, fanaaniinta Soomaalida meel kasta u joogaanba iyagana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana naxariistii janno ha siiyo, si gaar ah Ilaahay samir iyo iimaan uga siiyo Hargeysa iyo baradii ay ku noolayd, ay ku barbaartay, ay ku kortay, ee ay shaqadeeda intii ugu badnayd ku gudatay. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.